soo dhawaada jaalayaal daawada ka waran haddii lagugu xijeen lahaa in muddo 30 cisho gudahood aad ku qarash garayso $30 milyan oo shuruud la socota si aad u qaadato $300 milyan maxaa samayn lahayd haddaba muuqaalka ayaa ku bilaabanaya kubad tuure lagu magacaabo Monty oo u ciyaara kooxda Bulls oo ka tirsan horyaalka hoose mana laha taageero badan maadaama aanay si fiican u ciyaarin garoonkooduna wuxuu leeyahay waddo tareenadu maraan waana la joojiyaa ciyaarta markasta uu tareenku marayo maalin Monty wuxuu u sheegay saaxiibkiisa Spike in mid ka mid ah daawadayaasha uu sawir ka qaadayo isaga waxaana ogaanaynaa in ninka magaciisu yahay Donald Montyna wuxuu u sheegaa inuu u maleynayo in loo qaadan doono kooxda weyn ciyaartaas Bulls ayaa badisa markaas ayaa kooxdu oo dhan waxay aadaan baar si ay u dabaaldegaan Monty Spike waxay la kulmaan laba haween ah markay bilaabaan inay la haasaawaan nimankii lamaanaha u ahaa habeenka ayaa u yimid iyagoo aad u xanaaqsan dood ayaa dhex marta dadkii goobta joogayna qaar ayaa ka baxa iyagoo dareemaya inay wax un dhici doonaan halka haweenaydu ay wacayso booliska sidii la filiyay lamaanayaashii iyo ciyaartoydii basketballka ayaa dagaalama dadka qaarna waxay ku raaxaysanayeen falka iyagoo qaar ka mid ah ay ku soo biireen kadibna waxay jijibiyeen alaabta dhanka kale Donald wuxuu la hadlayaa ninkii ugu shaqaynayay si uu u warbixiyo dhaqdhaqaaqa Monty subaxdii xigtay Monty iyo saaxiibkiisa Spike waxay ku jireen xabsiga dagaalkii darteed tababaraha kooxda Charlie ayaa u yimid oo u sheegay in maamulka kooxda uusan bixin doonin damaanadda lacagta kadib labada ciyaaryahan waxay ka walwalaan inay seegayaan kulanka xiga laakiin Charlie wuxuu u sharxaa in madaxda sare aysan dan ka lahayn iyaga oo ay qorsheynayaan inay soo qaataan ciyaartoy dhalinyaro ah si ay kooxda u cusboonaysiiyaan saacado yar kadib labadii ciyaaryahan waxaa loo kaxeeyaa maxkamadda halkaas oo lagu soo oogay eedeymo badan oo ay ka mid yihiin alaabtii la burburiyey labada nin waxay iska fogeeyeen eedeynta waxayna xitaa la murmaan garsoorihii taasoo garsooraha ka xanaajisay markaas ayuu ku xukumay damaanad 3,000 ah maadaama aysan lacagta haysan waxaa lagu celin rabay xabsiga laakiin goortaas Donald ayaa soo galay wuxuuna u sharxay inuu matalo cid qarsoon oo uu diyaar u yahay inuu bixiyo damaanadda kadib Donald wuxuu u kaxeeyay New York kadibna Spike uu argagaxayo markii ay galeen dhismo shirkadeed wuxuuna u maleeyaa in Donald yahay sarkaal boolis qarsoon oo khiyaamaya Donaldna wuxuu u cadeeyaa inuu u shaqeeyo xafiis qareeno ah kadib kooxdu waxay galaan xafiis qurxoon Montyna waxaa loo kaxeeyaa si gaar ah si uu ula kulmo qareenadu waxay matalaan awowgiisii Robert oo qoyska kala tageen waqti hore kadib muran weyn oo dhex maray waxaana la ogaaday in Robert uu noqday mid ka mid ah dadka ugu taajirsan dalka wuxuuna geeriyooday bishii hore kadib Monty waxaa loo sheegaa inuu yahay dhaxal sugaha kaliya ee nool halkuna uu leeyahay shuruudo gaar ah qareenadu waxay u daaraan muuqaalka Robert Montyna wuxuu la yaabay markii uu arkay in awowgiis uu cadaan yahay marka haddii Monty uu doonayo hantida badan ee awowgiis waa inuu muddo 30 maalmood ku qarash gareeyo $30 milyan sidoo kalena uu sadaqaysan karo 5% sidoo kalena qamaar uu dhigan karo intaas ilma mid ah iyo inaanu bixin karin wax lacag ah xitaa hadiyad iyo sidoo kale inaanu cidna la wadaagin tartanka ugu dambeyn waxaa lagu wargeliyaa markii la gaaro dhamaadka tartanka waa inuusan lahayn wax hanti ah marka laga reebo dharka uu hadda xiran yahay haddii Monty uusan samayn karin intaas wuxuu hadda qaadan karaa $1 milyan oo uu ka tanaasuli karaa qareenadu waxay hordhigaan boorsad lacag ah waxayna kula taliyaan inuusan ku biirin tartanka laakiin Monty wuxuu ogaadaa haddii uu diido tartanka in hantida ay maamuli doonaan qareenada sidaas daraaddeedna Monty wuxuu ku biiraa tartanka waxayna u sheegaan inuu soo buuxiyo shuruudaha ka hor 30 maalmood shaqaale la yiraahdo Angela ayaa ka meeraysa kharashka si loo hubiyo inuusan khiyaano samayn markii uu baxay Monty wuxuu arrinkii u sheegay saaxiibkiisa Spike wuxuuna u shaqaaleysiiyay Donald inuu noqdo sawir-qaadihiisa gaarka ah kadibna waxay tageen bangiga si Monty uu xaqiijiyo lacagta wuxuuna isla markiiba soo qaatay qayb ka mid ah lacagta kadib Monty wuxuu weydiiyay waardiyaha bangiga mushaarka uu qaato wuxuuna siiyay mushaar aad uga badan si uu u noqdo waardiyihiisa gaarka ah xitaa wuxuu shaqaaleysiiyay dhammaan waardiyaashii bangiga si ay isaga ula socdaan maadaama uu lacag qaadan doono Spike wuxuu ku xanaaqay sida saaxiibkiisa lacagta ugu luminayo laakiin Monty wuxuu ku adkaystaa inuu qorshe leeyahay sidoo kalena wuxuu wacaa tababara Charlie wuxuuna ku wargeliyay inuu doonayo inuu karisto kooxda isagoona u ballan qaaday inuu u keeni doono finaanada iyo bas cusub uuna siin doono mushaar fiican laakiin Charlie ma rumaysan wuxuuna ku jaraa taleefanka kadib Monty wuxuu istaajiyay taksiga wuxuuna u karaysay darawalka inuu noqdo darawalkiisa gaarka ah kadib dad badan baa durbadiiba isu soo baxay si ay u arkaan Monty iyo kooxdiisa wuxuuna dadkii oo dhan ku casuumay casho wuxuuna geeyaa makhaayad raaxo leh wax inay iibsadaan cabitaanada ugu qaalisan intii cuntada lagu jiray Monty wuxuu isku dayaa inuu la haasaabo Angela balse waxay u sheegtay inay nin leedahay ninkaasina waa qareen ku mashquulsan samafal iyo arrimo bulsho kadib Monty wuxuu weydiistaa inuu la kulmo kadib wararka taajirka waalan ayaa magaalada si degdeg ah ugu faafa kadib markii uu tagay hoteelka warfidiyano badan oo sugayay wuxuu u sheegaa inuu qorsheynayo inuu shaqaaleysiiyo dad badan wuxuuna ku dhawaaqaa in Spike uu yahay ku-xigeenkiisa kadib gudaha hoteelka maamuluhu wuxuu u sheegaa in labada dabaq ee sare hore loo qabsaday laakiin si degdeg ah ayuu uga laabtaa markii Monty uu ku ballan qaaday inuu bixinayo lacag ka badan tii hore kadib kooxdu waxay degaan qolalka qaaliga ah
fiidkii saaxiibka Angela oo la yiraahdo Warren ayaa yimid. Montana wuxuu la wadaagaa inuu lacag ku deeqayo hay'adiisa samafalka. Kadib Warren aad buu ula dhacaa farshaxanka iyo alaabta guriga yaala, wuxuuna u muujiyaa inuu aqoon ballaaran u leeyahay. Montana wuu ku farxay inuu u shaqaaleysiiyo Warren inuu noqdo qurux bixiyihiisa, mushaar weyn ayuuna u ballan qaadaa. kadib Warren isla markiiba wuu aqbalaa, taasoo Angela niyad jabisay iyadoo u aragtay inay si fudud ugu iibsan karo. Subaxdii xigtay Warren wuxuu weydiistaa madaxdiisa qareenada inuu qaato hal bilo fasax ah. Way u ogolaadaan, balse waxay ku shuruudayaan inuu u soo basaaso Monty si ay ula socdaan lacag bixintiisa. dhanka kale ninkii Monty ah wuxuu xafiiskiisa ka buuxiyay boqolaal shaqaale ah oo howlaha kala duwan u qabta. kadib Warren wuxuu wacaa xaaskiisii hore Merle oo ah qurux bixiye xirfad leh. tana waxay ka xanaajisay Angela. kadib nin ayaa ka codsaday Monty inuu bixiyo $3 milyan si barf looga soo qaado waqooyiga dhulbaraha loona geeyo Afrika si ay dadka u helaan biyo nadiif ah. Montyna wuu ansixiyay mashruuca isagoo iska dhigatiray digniinta Spike iyo Angela oo u arkayay inay tahay khiyaano. waxa kale uu shaqaaleysiiyay nin khamaar ku bixiya 5% oo ahayd intii loo ogolaa. isla waqtigaas Charlie ayaa soo wacay. Monty wuxuu ku dhawaaqay inuu bixin doono kharashka kooxda si ay wala ciyaaraan Yankees, wuxuuna xitaa u diraa diyaaradda qumaantiga u kaca si ay u soo qaadaan ciyaartoyda. halka Monty uu ku sugan yahay banaanka garoonka isagoo qabanqaabiyay xaflad soo dhaweyn ah, wuxuuna ku farxay inay xirtaan fanaanada cusub. dhanka kale qareenadu way daawanayeen iyagoo isweydiinaya in laga yaabo inay ku qaldanaayeen xujayntiisa. kadib Monty wuxuu xirtay fanaanadiisa wuxuuna tababar la sameeyay kooxdiisa, halka Angela iyo Spike ay la yimaadeen la taliye maaliyadeed iyagoo rajeynaya inuu caawiyo Monty. hase yeeshee Monty wuxuu ku shaqaaleysiiyay mushaar badan halkii uu siin lahaa khidmad yar. kadib saaxiibkiisa Spike wuxuu ku dhiirigeliyaa inuu maal gashto tiimbaraha. tani waxay Monty siisay fikrad cusub. wuxuu isla markiiba u cararay dukaanka ururiyay tiimbarayaasha wuxuuna iibsaday tiimbarihii ugu qaalisanaa. xigtay qareenadu waxay TV-ga ka daawadaan warka wayna ku qoslaan maadaama uu hanti iibsaday. si kastaba waxay helaan in Monty uu soo diray tiimbarihii qaaliga ahaa, taasoo odayaashii ka cadhaysiisa. waxay markaas go'aansadaan inay runta u sheegaan Warren iyagoona ku qanciyay inuu qalad ku sameeyo xisaabinta Angela si ay guusha iyaga u raacdo, iyagoona u ballan qaaday abaalmarin weyn. mar dambe Monty wuxuu ka arkay wararka in saamiyada shirkadii barafka uu maal gashaday ay 3 laabmeen, wuxuuna ka walwalsan yahay lacagta cusub ee soo gashay halka markii hore uu rabay inuu lacagta qarash gareeyo. wuxuuna ku amraa shaqaalihiisa inay dhammaan iibiyaan. arrintu waxay ka sii dartay markii ninkii khamaarka u sameeyey u sheegay inuu isagana ku guulaystay dhammaan khamaaradii, halkaasoo Monty uu kasii argagaxay. wuxuuna Angela ku amraa inay dhammaan lacagta ku deeqdo samafalka. kadib maalina waxay dhammaystirtay qurxinta qolka, laakiin Monty wuxuu weydiiyaa inay sii wado si qarashkeedana u sii bato. kadib Monty iyo Angela iyagoo ku jira gaariga, nin ayaa sikadiisa gadaal uga dhaca gaarigooda. inkasta uu dhaawac yaraa, Monty wuxuu doonayaa inuu ninka isbitaal geeyo si uu u bixiyo adeega caafimaad, wuxuuna sidoo kale ku amraa inuu shilka uu ka dhigo mid aad u daran, wuxuuna siiyaa lacag. kadib Angela way ka carootaa wayna ku qaylisaa, halka Warren iyo Marlin ay daawanayaan. kadib warbaahintu waxay sheegtay in Monty uu iibsaday 5 sanduuq oo khamri qadiimi ah una qaybinayo dadweynaha xafladda. waqti kadib Spike iyo la taliyihii maaliyadeed ayaa u sheega inay sameeyeen maalgashi qarsoodi ah oo ay faa'iido fiican ka sameeyeen. Montyna wadnaha ayaa go'i gaaray. kadib waxaa soo gala Warren oo weydiiya 20,000 oo ah dabeejiga alaabta guriga la kireystay. Montyna wuu siiyaa wuxuuna dadka u kala diraa si uu kaligiis u nasto. markii uu TV-ga daawaday wuxuu ogaaday in musharaxiinta doorashada duqa magaalada inay lacag fara badan ku bixiyeen ololahooda. sidaas daraaddeedna Monty wuxuu go'aansaday inuu isaguna tartamo si uu lacagta ugu dhameeyo ololihiisa. intii uu ku jiray shirka jaraa'id, Monty wuxuu u sheegaa warfidyaanada in dadka aysan u codeynin musharaxiinta xitaa isaga uu ku jiro, wuxuuna TV-ga ka soo muuqdaa isagoo sheegaya in dhammaan musharaxiintu yihiin dad xun. kadib daacadnimadiisa ayaa ka dhigta mid caan ah, halka Angela ay weli hubinayso kharashaadkiisa iyadoona ka walwalsan in lacagtu si dhaqso ah u dhammaanayso. kadib musharaxiintii kale ayaa si qarsoodi ah ku kulma, waxayna isku raacaan inay ka hortagaan Monty, kaasoo sii wada inuu aflagaadeeyo. waxayna ku dacwoodaan dhaawac nafsi ah inuu u geystay, balse Monty wuu ku faraxsanaa inuu bixiyo $4 milyan oo ganaax ah. ugu dambeyn maalintii ciyaarta ay kooxdiisa ciyaarayeen ayaa la soo gaaray. Monty wuxuu kooxdiisa ku dhiirigeliyaa inay ka guulaysan karaan Yankees. kadib Monty iyo Spike waxay ka qayb galaan ciyaarta. dhanka kale ninkii Warren ah wuxuu ku sugan yahay dukaanka alaabta si uu u soo celiyo dhammaan alaabtii uu horay u karaystay, taasoo dib ugu soo celisay lacagtii. dhanka kale kooxda Bulls ciyaarta ayay bilaabeen inay si cadaalad u ciyaaraan, laakiin kooxda Yankees ayaa si tartiib ah ciyaarta u rogay. kadib tababare Charlie wuxuu ku qasbanaaday inuu bedelo Monty, isagoona u sheegay Monty inuu si fiican u ciyaaray laakiin Yankees ay yihiin kooxda aad u adag. Montyna uu weli murugaysan yahay, wuxuuna aaday qolka labiska isagoo ka muuqda murugo. waxaana markaas u yimaada sarkaal Willis oo u sheegay in haddii uu ku guulaysto doorashada mushaarkiisu uu noqon doono hanti, sidaas daraaddeedna uu ku waayi doono dhaxalka. ciyaartan waxay kusoo dhammaatay Yankees oo guulaystay. Montyna wuxuu u jeediyay khudbad si uu u hambaliyeeyo, wuxuuna u sharaxaa in qof kasta oo lacag leh uu doorasho iibsan karo, laakiinse noqosho ciyaaryahan xirfad leh ay u baahan tahay dadaal badan. Montyna sidoo kale wuxuu ku dhawaaqaa inuu ka tanaasulo tartanka doorashada, isagoona sheegay inuusan filayn inuu ku guulaysan doono. dhanka xafladda, Angela ayaa xisaabaadka xidha iyadoo dheelitirkeedu uu yahay eber oo ahayd sidii laga rabay Monty. Montyna wuxuu u yimaadaa inuu qaado, laakiin Angela ayaa ka diida wayna ka tagtaa.
halka isaguna u sheegaya inuu jecel yahay. maalintii xigtay Monty wuxuu ka soo kacay sariirtiisa. maamulaha hoteelka ayaa u yimid si uu u xasuusiyo in la gaaray waqtiga uu bixi lahaa. shaqaalaha adeegyada kala duwanna waxay bilaabaan inay soo saaraan dhammaan alaabtii uu kiristay bishii, xitaa dharka looma daayo. kadib markii uu xirtay dharkiisii hore oo uu baxaa, habeenkaasna magaalada ayaa la yaabta markii la ogaaday in qofna aysan dooran, maxaa yeelay qof walba wuxuu raacay taladii Monty. daqiiqadaha ugu dambaysa Monty wuxuu aadaa xafiiska qareenada. wiishka dhexdiisa Warren ayaa u yimid isagoo u soo celiyay lacagtii uu ka soo qaaday dukaanka. kadib Monty oo caraysan ayaa u sheegay qareenada inuu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo tartanka, isagoo diyaar u ah inuu saxiixo waraaqadaha dhammaadka. halka Warren uu daawanayay, Angela waxay la yaabtay wax dhacaya. Warren ayaa u sheegay wixii uu sameeyay. Angela oo xanaaqsan ayaa soo gashay xafiiska, waxayna rabtay inay Warren dharbaaxdo, balse Monty ayaa ka hortaga. beddelkeeda isaga ayaa feera. Warren wuxuu ku dhawaaqay inuu dacwo ku soo oogayo Monty, isagoo fursadaas ka faa'iideysanaya. Angela wuxuu ka dhigtaa qareenkiisa, wuuna shaqaaleysiiyaa isagoo isticmaalaya lacagtii uu keenay Warren. markay saacadu garaacdo, Angela si degdeg ah ayay rasiidka adeegiisa u samaysaa, taasoo Monty ka dhigta mid lacag la'aan ah. kadib Willis ayaa ku dhawaaqa in Monty uu ku guuleystay tartanka uuna hantida isaga leeyahay. Monty wuxuu dabaaldegaa guushiisa, waxayna israacaan saaxiibtiis Angela, isagoona diyaar u ah inuu nolol cusub bilowdo. halkaasna waxaa ku soo dhammaaday filimkeenii xiisaha badnaa.